iyadoo maanta badi dunida islaamka oo dhan looga dabaaldegayo maalinta farxadda ciidda soonka ayaa waxa deegaano badan oo hoos yimaada gobolka awdal saaka lagu ogay salaadda ciidda dadweynaha kala duwan ee ku nool magaalada Boorama waxa uu midba midka kale u dirayay taaniyada ciidda waxaan baryaha halkan uga dirayaa dhammaan ummada islaamka meel ka soo joogan gaar ahaan dadka reer Soomaaliland ay madaxweynaha yirmo Muusebiixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici mar labaad degmada Boorama iyo dadka jooga waa mas'uuliyiinta culimowdiinka dhalinyarada suxufiyiinta dhammaan inkasta oo wanaaga jecel waxaan leenahay sanadkaas sanadkiisa bashbashiyo barwaaqo ilaahay nagu gaarsiiyo guud ahaan ummadda islaamka gaar ahaan ummadda Soomaalilandna waxaan leenahay ciid wanaagsan ciid wanaagsan golayaasha deegaanada ee 23 degmo doorasho golaha baarlamaanka ee gobolada golaha guurtida iyo golayaasha hay'adaha qaranka ee kala duwan ee u yihiin madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka injineer Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil marka labaad waxaan salaamayaa dhammaan shacabweynaha ummadda islaamka oo dhan ummadda soomaaliyeed oo dhan shacabweynaha reer awdal dhammaan waxaa la ciid mubaarak intii caafimaad ku ciiddo waxaa la ilaahay barakeeyo intii xanuunsanaysa waxaa la ilaahay caafiyo waxaan ummadda islaamka guud ahaanba aan hambalyo xaggan uga dirayaa ciidul fidriga oon leeyahay nabadqab iyo balaadhe uu ilaahay rabadaantii noogu soo dhameeyey nabadqab aan ku ciidnay ilaahay sanadkaa sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo inuu gaadhsiiyo ummadda islaamka waxaan leeyahay kulli camaantu bakhayr halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta oo dhan guda iyo dibad ay joogaan ilaahay baa noo raaxeeyey rabadaan fiican baan soo dhameysanay rabadaanta rabadaanteeda ilaahay na gaarsiiyo halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan faamilkayga khaaska ah iyo faamiliyada kala jooga Sweden, Canada, Djibouti iyo dhammaan muxuu ahaayey ummadda muslimiinta meel kasta degmada Quljad ayaa waxay ka mid ahayd deegaanada sida aadka maanta looga tukaday salaadda ciidda waxaana shacabweynihii kala duwanaa ee isugu yimid fagaaraasi kala hadlay gudoomiyaha degmada Quljad waxana uu tilmaamay waxaan halkan ka muxuu aha ka tahniininaya ama ka hambalyeynaya ummadda muslimiinta meel ay joogaanba waxaan leenahay ciid mubaarak taqabbal allah minna wa minkum ilaahay ha naga aqbalo wixii han muxuu amalkii aan soo sameeynay sanadkaas sanadkiisana ilaahay faanfaan iyo farxad ay nagu gaarsiiyo ummadda muslimiinta meel ay joogaan ummadda reer Soomaaliland waxaan leenahay sanadkaas sanadkiisa barwaaqo iyo bashbash ilaahay nagu gaarsiiyo iyadoon joognay magaalada Quljeed waxa loo dhammaan yar iyo weyn duqay yar yar dhalinyaro dhammaan waxa loo wada ciiday si farxad leh si caafimaad leh si qurux badan ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu bisha bisheeda caafimaad iyo nabadqab inuu nagu gaarsiiyo waxaan halka ka baryaynayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta joogto waxaan ku leeyahay ciid mubaarak bisha bisheedana ilaahay si khayr leh nagu gaarsiiyo